in ka badan 50 caruur ah oo soo ritay cudurka shimbiyootka ayaa lagu soo waramayaa in la jiifiyay isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi mudug. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo dirtay wariyaheena Safiya Sheikh Cali. In ka badan 50 caruur oo soo ritay cudurka shimbiyootka ayaa 24 kiisaac ee la soo dhaafay la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo maalmihii u dambeeyay cudurka shimbiyootka uu ka dilaacay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka mudug. Waxaana maanta isbitaalka weyn ee Gaalkacyo kormeer ku tagay wasiirka wasaaradda caafimaadka galmudug Axmed Cumar Maxmuud Axmed Shariif, asagoona halkaasi warbixino kala duwan kaga dhageystay mas-uuliyiinta qaybaha, wuxuuna kormeer ku tagay qaybaha kala duwan ee isbitaalka ka kooban yahay qaybaha ay jiifaan caruurta la ildaran cudurka shimbiyootka. Shubanka ayaa loo isticmaalaa oo qaybta caruuraha lagu karantiilo waaye. Laba qaybood isku jirta, qaybta jadacada oo dhinacaas dhowrkiis loo jiifto iyo qaybtan kale oo shubanka. Ilaa 20 kiis markii shubanka u batay ayaa qaybtan dib loo hawlgeliyey. Waxaan lagu talagalay xilada oo shubanada iyo waxyaalaha kale ee cudurada kale. agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo Maxamed Cabdi ayaa si kooban wasiirka kaga warbixiyay xaaladaha isbitaalka iyo xanuunada ugu badan ee xilligan ka jira. Gaar ahaanba isbitaalka isbitaalka runtii sida la udhexibaa muddo shaqaynayay ilaa 15 sano shaqaynayay, waxaana runtii marka hore nabarkiisa iyo gacan muhiimsiisa ismid hore lahaa ururka MDO. Hadda markii u dambeysay waxaa joogi jiray MSF. Markii baxdayna runtii waxaa dib u qalanqaadiyay hawshaas ururka MDO oo runtii la kaashanayay jaliyaha deegaanka. Ugu dambeyntiina markuu kormeerku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda galmudug Axmed Cumar Maxmuud Axmed Shariif. Waxaan ugu darnaa maanta ICU-ga inaan soo booqano oo caruur badan oo dhaqaskii xasuulanayay inaan ku soo aragnay, in naloo sheegay reportkiina in xalay naqasku dhamin yahay sidoo ilaamismaan sheegana ilmaha waxaa la keenayaa isagoo last stage oo xilli ugu dambeeya. dhammaan IRC IOC maadaama capacity shaqaalaha bukaankii oo aada batay shaqaalihiin wayaryihiin, waxaan abiil usoo jeedin lahaa labada hay-adood in shaqaalaha haddii barmanti ee helo shaqaale barmanti ee sel kuwa tambaleri oo xaalada qolayskaa saaran nagala qayb qaata qalkii qoljinkii oo sii kuyaalay. Waxaan leeyahay in contractiga si oo dhaqsiyaa badan loo cusboonaysiiyo hay-adda marsiga si loogu cusboonaysiiyo Safiya Sheikh Cali, Television Royal, Gaalkacyo.